waftigan wuxuu gaaminayaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbigaasi ayaa socdaal ku soo gaaray xarunta gobolka saaxil ee berbera waxana ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada berbera iyo waliba taageerayaasha xisbiga kulmiye waxana munaasabadan ay ka qabsantay hotel mansour ee magaalada berbera ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo ay horgelayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi ee gobolka iyo waliba mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha laamaha dowladda ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil garabada haweenka iyo sidoo kale qaybaha bulshada ee taageersan xisbigaasi waxaana ay soo dhaweeyeen hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye oo socdaal ku maraayay gobollada iyo degmooyinka dalkan jamhuuriyadda soomaaliland magaalada berbera waxay ka mid tahay tiirarka uu ku taagan yahay xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye waxaa maalmahanba maqlayseen dad aan miisaan ku lahayn gobolka oo xisbiye kala galay oo haddana magaca miisaanka ale ee gobolka saaxil ama degmada berbera sheegtay dadkiina halkaa fadhiya ma qof iyo laba magiciinna sheegan karaa ma qof baa magiciinna sheegan karaa waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil iyo guud ahaan jamhuuriyadda soomaaliland meel kastoy joogaan daafaha caalamka xisbiga kulmiye waxaa loo aasaasay himilo dheer looma aasaasin himilo gaaban taa ogaada kulmiye ma saxsocdo halkiisu buu ku nagiyey waxaa na nageeyey adduunye maaha maalla maaha waxa weeye raggii xinjirtayada badbaadiyey hambada naga hadhay eena badbaadiyey ee nagu badbaadiyey ee nagu badbaadiyey intayada hadhay hambadayada hadhay nafta noo xidhay ee noo galay duurka ee madaxooda injirtu gashay ee cunaha xabadu kaga dhaceen ee waxaa ku yidhi far keliya noogu istaagay ayaanu kulmiye uga guurguuri weynay gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynayaa haweenka xusbiga kulmiye goob kastoo aynu iskugu nimaadnana si aa u soo camiro markaynu iskugu nimaadno xafladaha kulmiye waa habeen taariikhiya waa habeen gobolka saaxil u iftiin badan inkastoo aanu kaambeynkii bilaabin halkan waxa uu xusbiga kulmiye dheer yahay dadka cuqaashii ugu labeenta weyneed gobolka saaxil ee siyaasadda gobolka saaxil jaangeynaysay iyo arrimaha baayaha ee asaasiga ee gobolka saaxil ayuu gacanta ku hayaa maadoortiina taagan qaar ka mid a ururada taageera xisbigaasi talada dalka haye ee kulmiye iyo sidoo kale cabdirashiid riyaraac guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka kana mid a xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiin kaleoo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey kulankan ballaadhan ee ay la qaadanayeen bulshada ku dhaqan magaalada berbera oo ay tilmaameen inuu qayb ka ahaa socdaalo ay ku maraayeen gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda soomaaliland horta waxaa lagu maamaahaa soomaalida ku maamaadaa ninkii seexduu siciid dibi dhalay ninkii seexday ayuu siciid dibi dhalay waxaan leeyahay dhammaan shacabka gobolka saaxil meel kastoy kala joogaan waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waaba kale qareen waa la ogaa shalay tole gobolka saaxil siduuha maantana anigu markan imaado inaan yurub joogaan u haysta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin horseedkana waxaa uu xusbiga kulmiye waa ina tahay horumarka iyo howlaha xusbiga kulmiye qabtay ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii hore kulmiye waynu ka wada dheregsannahay oo wax badan isaga sheegmayn laakiin maalmahan waxaynu maqlaynay xusbiga wadani madaxdiisa oo ka codsanaysa bulshada reer somalilan ee milyanka iyo labada boqola ee codaynaysa inay codkooda siiyaan xaq bay u leeyihiin inay codka weydiistaan bulshada laakiin waxaa la isweydiinayaa bulshadu maxay codka ku bixinaysaa xusbiga wadani inuu doorashooyinka qaranka baajiyo ayaa codka lagu siinayaa xusbiga wadani laba doorasho oo waddanka ka dhici lahaa labadaba isagaa baajiyey doorashadii baarlamaanka ee
وداني أودي ذي كميشة كي دور شوي كقرق أي أوبا قتي أودي ود دور شدي مرحوينها أدع لهاي لبكم لبيا لباتن حسبي وداني أو درادي كميشة كي عن قدومي أو هاو كلتي أي حقيق دي باجي عاوة وحالك عطيني كوميشنكي دور شوينكا يزدقو دور شدي او ديار تهي ايا سببو حسبي او دانيلي او كالتي برياهم با وحبا ورغريغ ايي ورغريغ ايو هم موجسين انا ايدك ايدكو سعون عادي عادي عاد با نوهم باليين اينا هاوينكا دالي يرادا سيدا قروح لبادن او سو عمرتين سيدا عالا اينا هان شرتين marka inta laga tago waxaan u mahadcelinayaa wufudu uu gaabinayo abd al-aziz somali waxaan u leenahay horta miidiyaha laga dagaalama baryahanba waxa la kulmiye lama hayo waana nooleysero intii tara gaagashan niyadan loo soo noqotay war dadka niyadiisa in la ilaaliyo oo la muuqdo oo lagu soo noqdo ayaa wanaagsan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiga mahadcelinaynaa aban runtii waxaan caawa halkan ka arkaya daayartii iyo haweenweynihii gobolka saaxil ee u qalab qaatay doorashadii 2017kii inay caawa halkan fadhiyaan oo weli leeyeen anagu kulmiyaanu nahay waxaan leeyahay kulmiyeenu nahay kulmiyeenu dhiseynaa kulmiyee wakiil 2017kii wakiil 2017kii waa ka maanta Soomaaliland taariikhdeedu waxay ku bilaabataa mujaahidiinta waxay la macnaatay Soomaaliland kulmiyee ku bilaabataa Soomaaliland maanta kulmiyey ku taagan tahay waxaan reer barbara xasuusinaya waxa maanta la arshaynaya waxa maanta laga soo horjeeda waxa maanta la dacaydeenaya waa inay Soomaaliland hesho ictiraaf taama biinillaahi ta'aala sanadkan hadii aanu sanadkan ictiraaf ka helnana faa'iidada ugu badan waxa helaya reer barbara waa ballan faa'iidada ugu badan ee ictiraafka waxa helaya reer barbara gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya sahra saleeban iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye cabdi ahmed cabdi dheere oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kulankan ay bulshada magaalada barbara ay la qaateen waxna ay sheegeen inuu yahay kulan ay guud ahaanba ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka ee socdaalka ay ku maraayeen safar ku mareen gobolada waxaa loo qabanayay xaflado xilibanadii ka soo baxay wadan iyo ucid oo ku soo biiray xisbiga kulmiye kaambeyn kumaanu jirin waxaan u malaynayaa dee intii aanu soo marnay xisbiyada mucaaradkii way u qaadan waayeeno waxaan arkayaa ilaayo maanta social media lagu soo qorayo marba xudheelkaanu ka baxno kuraasta madan loo la sawirayay waxa la yidhi bishu hortaada iman doontaa sidii horeba loo sheegay kaambeyn kuma jiro waa xog waraysi aanu gobollada oo dhan ku soo maraynay iyo maayaro saddex gobol oo gobolka daad mareen maayar iyo maayar xigeen iyo xisbiga kulmiye soo gelaya iyo gobolka togdheer iyo gobolka saraar iyo ceerigaabaan iyadana soo mareen soo xog waraysanay caawana berberaanu joognaa saaka subaxnimadiina waxaanu ka soo baxnay magaalada ceerigaabo intaa waxaan ku darayaa runtii hadalkii halkan laga odhan lahaa oo dhan caaqilkii halkan mar dhaweyto taagnaayo loogu horreysiiyey intii au yidhi baan anugu ku raacsanahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadalkii wanaagsanaa uu yidhi iyo intii ka dambaysayba runtii kulankani wuxuu ahaa ujeedadiisu isxog waraysi xisbiga iyo dadkiisu isku xog waraysanayaan weli kaambeynkii ma bilaabmin marka isxog waraysiga waxay soomaalidu waxay tiraahdaa hadalka waxna madashaale waxna minankaale hadalka intii madashayna yidhaahdeen intii minankana insha allahu gaar baynu odhan doonaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hal qodob unbaan anigu ku dari lahaa qodob baa jira caalamiya axsaabta siyaasiga ahi meeshay dowlada ka jiraan ama maraykan ka jiraan ama soomaaliland ka jiraan ama meesha dowlada ka jiraani gobollada way kala xisaabsadaan
oo gobolba xisbi baa yiraahdo kaana ku badan kaana ku badan kulli gobolka saaxil deegaankana way isku muujiyay warkiisana waa la hayay ana dhahdo gudoomiye ku xigeenka kubad ee xisbiga kulmiye Cabdi Casiis Maxamed Soomaale oo isagu gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid bulshada lagu xuquraysanayo isla markaasina uu kulmiye kulo kulmaayo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland waxa uu ka warramay guulihii xisbigani gaaray 20 sano ee u dambeeyay ee dhinaca doorashooyinka waxaana sheegay in xisbigani uu ka mid yahay xisbiyada waddankan horumarka weyn iyo tacabka gaarsiiyay waxaan idiin sheegayaa kulmiye xisbiga kulmiye waxaad indhihiina ku arkayseen isbeddelka weyn ee gobolada bariga mas-uuliyiintoodii ay sameeyeen ay ku soo galeen xisbiga kulmiye haday tahay maayirkii iyo maayir xigeenkii degmada Oodweyne oo ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Togdheer haday tahay maayirkii iyo maayir xigeenkii degmada Burco caasimadda gobolka Togdheer haday tahay maayirkii maayir xigeenkii iyo xildhibaan degmada Caynabo gobolka Sool waxaa soo dhame waxay ahaayeen mas-uuliyiin toos ugu soo biiray xisbiga kulmiye oo ka tirsanaa axsaabta mucaaradka ee waddani iyo wicid ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle kulmiye waa xisbi guuna oo aada u da'weyn oo kubadda sida loo ciyaaro yaqaan isagu meelaha ma boodboodee waqti buu la sugaa oo la eegtaa goolka sida loo dhaliyo guusha sida loo keenana wuu yaqaanaa soo maa waayo kulmiye waa kaay hor fadhiya wey waa hablihii guusha ee sanawaadkii badnaa ka soo bilow aasaaskii kulmiye maantana waxaynu maraynaa kulmiye waayo kulmiye waa adiga kulmiye waa aniga kulmiye waayo kulmiye waa inaga waa xaqiiqo weeye kulmiye wuxuu la hadlaa cuquusha dadka reer Soomaaliland kulmiye wuxuu la hadlaa dareenka dadka reer Soomaaliland kulmiye wuxuu la hadlaa oo tusaa ummadda reer Soomaaliland jiritaankeeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda kulmiye waa xisbi ay aasaaseen mujaahidiintii dalkan xoreeyay ee halkaynu maanta gaarnay soo gaarsiiyey waxa iyaguna qayb ka aha munaasabadani fanaaniinta qaranka ee dayaxbaan oo ku lugeynayay heesaha xisbiga kulmiye iyo sidoo kale iyaguna taageerayaal aada u tira badan oo soo buux dhaafiyay madasha lagu talagalay in hoggaanka sare uu kula kulmo bulshada magaalada Berbera Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera